muuqaalkaas waa gabadha aan hadda kor 2020-ga caawinay oo weliba soonka kusoo aaday nasiibkeeda, soonka kusoo aaday. Marka waa ii soo didirooyaan videoga markaan arkay qacda hore maan garan, markaan isu fiiriyay magacii iyo wejiga markaasaan gartay. Soo diraysaan riisika igu soo diraysaanna waa ogahay. Marka iga dhaafa daraamo ma rabo, buuq ma rabo, qof ma aragta hadda islaameed wadan iga fog jooga inaan isqabsanna ma rabo. Gabadhaasu anyway waa gabadhii qof dambe oo la caawiyo oo lacag loo aruriyay, gabadhii inacsiisay waaye. Ha ii soo dirina marka, ha ii soo dirina gabadhii aaminaadda naga qaado iyo codka hadalkeedii. Marka walaalayaalo, ani wax la qariya mahaye, wax la qariya mahaye, ha ii soo dirinina riisanka igu. Marka qof Soomaaliya oo xanuunsan ama ii sheeg in danyari hayso oo baahan oo gaajaysan, aniguba indhaan leeyahay, waa ku arki karaa miidiya, anaa raadsan karo, anaa wax ku sadaqaysan karo. Haddaanan ogeyn waa laysoo sheegi karaa, aniga shaksiyan wax waa laygu weydii karaa. Hadday abaara tahay, hadday wax kastoo laga qayb galaayo ay tahay, anaa sadaqada cid walba ka jecel, anaa baxsanaayo waxayga oo personal wuxuu u baxsanaa. Laakiin lacag dambo oo ilaa iyo $900,000 oo dollar gaarayso inaan afkayga kusoo aruuriyo ama aan qayb ka noqdo dadka aruurinayo oo aan qayb ka qaato, weligeed dambe ma dhacayso, weligeed dambe ma dhacayso. Facebookaygana waa kasoo hadlay, waana fahfaahiyay arintaas. Hadda waxaa arkaya Facebook Universal TV oo buunbuuninayaan oo soo dhigayaan gabadhaas muuqaalkeeda foundation ay furatay daday caawa. Waa kasoo hadlay Facebookaygan, live soo galay, waa kasoo hadlay. Intaas igaga filan oo kuma noqnoqonayo arinteeda gabadhaas. Laakiin waxaa hadda Facebooka ku arkayay Universal TV page ay ku qoran tahay, kolleyda waa bajka ay ku leeyihiin Facebooka, oo soo dhigayaan oo dhahayaan in ladan waa gabar hadda kahor umadda Soomaaliyeed ay caawisay oo dhibaato ku dhacday, maadaama ay dhibaato soo martay, hadda foundation ay furatay oo dadka ay ku caawinayso. Marka wallahi qof dhibaatada soo maro kale unbaa garan kara. Marka in laysla qaraabahayay u badan tahay meesha, waa laysla qaraabanooyahay, waa laysla shaqaysanooyahay. Intii naga soo gaartay iyo qubxigii iyo beenti lacagta hore nolo kaga qaatay oo ummadda Soomaaliyeed anagu aan askeen nooga soo qaadnay noogu filan dhib, halkaasayna ku ekaanaysaa. Kulley ani farxiy ahaana ka hadlooyaa, never ma dhacayso inaan media lacag ka aruriyo. Waa ii bilaabatay informationadii ugu dambeeyey. Dadka inta xalay markaan soo hadlay, dadka inta ma aragtay aan caqliga u saaxiibka ahayn pointiga aan ka hadlaysaba aan aqoonin, ee igu hayay allah maxaa ka rabtaa, qofku wuu xanuunsanaan karaa, ilaahayna waa caafin karaa. Hadday gabadhu caafimaada, lacagteedina awalba dadku ayabay siiyeene, hadday nolol ku samaysatay maxaa ka rabtaa. Boyntiga dhan ay dhinac maraan, boyntiga dhan oo laga hadlaayo iyo xaqiiqaday dhinac maraan. Laakiin reer boosaaso iyo reer qardho, dad xaqa jecel oo runta jecel oo ilaahay ka baqaaya ka buuxa, sota iskaalo informationada waa soo socdaan. Lemon foundation waa kula adahay, waa kula adahay, waa kula adahay. Oo soo bilaabeen reer boosaaso reer qardho, cara soomaali dambe lacag ka qaad. Dadka caqliga le, ilaahay ha noo badiyo, ilaahay dadka caqliga le ha noo badiyo. Waxaan ii sheeg waxaa isoo xusuusiyey kaamintii hadda aan halkan ka akhriyey, muuqaalka hadda ugu dambeeyey aan idiin soo dhigay oo codka ahon hadlaayo, qof baa wuxuu soo qoray waxaa samayso. Macquul maba ahaba mashruucan inay keligeed wadato, maba dhici kartaba. Laakiin war jiraaba cakaaro iman qofkaasu, thank you so much, stigareyna waa lagu aaminaa, waa lagu trastigareynaahe. Soomaalida ma arta gacanta soo mari. Marka waa sheeko dheer, laakiin waa ka daba tegaynaa, dad baana ka dambeeya.